هيئة مارينتا يا مصيبوين كقرنكا أو صو صارتي أمركو صعدا قدومياشا قبل هذا يوديغانا ذا معمولا ذا دالكا كاسي أو كسابسان إني قرقارك ديغانا ذا لقرسيو سيسح أهلوغو قيويو ذاتك شعبكا أه أي مدان إن لسيو قدوميا هيئة مارينتا يا مصيبوين كقرنكا أيا دين عكالاش يغي هي أدها يو إن جي أو مركا أي كل مدى لقاذنا يان أي شيغان إني بحيان قرقار برسا أي سنعركين قد أي سيان ugudan been gudoomiyaha ayaa sheegay in kayd ahaan ay wadaan qorshayaal kala duwan oo loogu baxayo baahiyaha ka jira deegaanada maamulada dalka raashinka dadka loogu talagalay waxaan rabnaa inuu sidoo u gaaro oo ay naga shaqeeyaan dadka ku shaqada leh arintaas aad iyo aad aan u xusnayna qaybta labaad waxay tahay adaha iyo NGO-yada shaqeynayo meel kasta oo tagnay markay nala kulmaan waxay leeyihiin waxbaan haynaa waxbaan qaybinaa lacagaan bixinaa meel kastoon tagna kuma arag waxa ay sheegayaan markaan fiirina baahideyna iyo waxay qaybiyaan waba iska fari kara waba xalin kartaaba laakiin ma arkin waxaan tagna kaamamkii waxaan tagna meel kasta ma arag wax ay qaybiyeen oo macnale ma arag hay-ad kasta ay maanta ka bilaabata xisaabaa loola joogaa waa inay waxa ay samaynaysaa ituso istaabtay noqdaan annaga ma doonayno wax dhexda ka bax ma doonayno mana ogolaan karna arrintaas mana nool xil saarin waxaan rabnaa hay-aduhu waxa ay sheegayaan waxa cilmi baarisaa noo socoto shaqadaas waa noo bilaabatay laakiin inaan helna u baahno waxaan rabaa ugu dambayn waxaan rabaa annaga hay-addu kaliya ka jawaabi mayso baahida hadda jirtana waa ka shaqaynaysaa fuyuujarka iyo sidii waxaan looga bixi lahayna qorsheheedan wadnaa dowladda walaalaha aan nahay wafdiyaan dirnay dowladda walaalaha aan nahay ee kuweyt waxay ku yaboohday oo aana soo gaartay inay ballan qaaday inay 150 ceel ay dhisayso arrintaasi 150 ceel waxaan rabnaa haddii ilaahay yiraahdo insha allah waxaan rabnaa ceelashaasi haddii ilaahay yiraahdo cabdiraxmaan cali siisi warbaahinta city waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeena youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali tv and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.